munaasabad lagu soo dhaweynayay safiirka dalka ruushka isla markaana ahaa macalinkii aasaaska u ahaa dugsiga cilmiga badda oo ay ku soo dhaweynayeen bahda badda soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana kasoo qayb galay bahda badda oo ahaa ardadii uu soo waxbaray oo noqday kabtana nooc walba leh kuwaas oo xilligii dowladda dhexe ee dalka xilal kala duwan kasoo qabtay bahda badda waxay kulan soo dhaweyne u sameeyeen macalinkoodii ugu weynaa ee soo baray cilmiga xidigtirista istaroomiga iyo sharciga iyo nidaamka badmarista ee qaanuunka caalamiga ah badmaranada oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay inay iloobi dooneen macalin cabdulaahi warsame maxamuud oo ku magac dheer cadaduqow ayna dalka uga shaqeyn doonaan cilmigii uu baray waxayna xuseen inuu yahay macalin keliya ee soo saaray kabtanada badda marta isla markaana qiimo weyn ugu fadhiyo bulshada soomaaliyeed bismi illaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waa mahadsantihiin aqbalada aqbasheen kulankan maanta oo lagu soo dhaweynayo macalinkeenni weynaa asaasihii iskool badda soo saarihii mataqaanaa kaadirka badda ee maanta soomaaliya shaqaynaya waxaan rabnaa si aan barnaamijkeena u bilaabanno inaan furitaan ka dhiganno suurada qur-aana waxaan ku soo dhaweynayaa sheekh siidow sheekh calnuur waxaan rabaa inaan idin salaamo marka hore qof walba xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo mansabka ilaahay uu gaarsiiyey inaan ku salaamo asalaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulankan marka hore waxaan rabaa inaan ugaa mahad celiyo si gaara weliba saaxiibkeen axmed cabdixasan axmed wasaac iyo waxaa aada uga soo shaqeeyey oo u dhabar adeegay injeer cabdiqaadir maxamed cabdi cabdiqaadir injeer munaasabadda waxaan isla garanay inaan ugu magac darno munaasabadda soo dhaweynta rofesor injineer cabdullaahi warsame maxamuud oo loo yaqaano cadaduqow ambasadorka waa kusii daraynaa weliba marka lagama sheekayn karo haddaan maanta bilowno injeer cadde wuxuu dalkan iyo dadkan u taray laakiin in yaroo koobana waxaan dhihi karaa waa aasaasihii macadka culunta badda iskool maritima aasaasidda waxaa u dheer yacni kaadirka ka soo baxay meeshaas macalinkoodii ugu qiimaha badnaa oo la dhihi karo maanta tacabkiisii waa tacabka soomaaliya ee badda ay ku bilaashay yacni isaga iyo raggii asxaabtiisa ahaa uu aan dhihi karno mataqaanaa injeer cabdiraxmaan uu ka mid ahaa ragga weli sii nool waxaan rabnaa inaan intaas sii raaciyo haddana wuxuu hormuud ka noqday uu salka u dhigay uu ballaariyey kulliyaddii polytechnic ilaahay yaa ka abaalmaryaan leenahay waxaa laysla gartay marka oo aan ragga ugu dhaadheer oo qabanqaabadan ka shaqeeyey axmawataaciyo in munaasabad soo dhaweyn ah macalinkeenna inaan u samayno oon adliisti marxabayno waxaan rabaa inaan meeshaan ku xuso iyagana marka laga yimaado brofesor cadde curadkii ugu horreeyey oo iskool maritimo lagu aasaasay gruubkii ugu horreeyey ka soo baxay oo maanta ay nagala joogaan axmed cabdikariin axmed oki aa wada taqaanaan waxaa ka mid a aawi suufi waxaa kaleeto jooga axmed maxamed kaaraan waxaa la dhihi karaa curadkii barbsar cadde oo iskool maritim uu ka soo saaray raggii ugu horreeyey ragga maanta nagala jooga waaye waxaan isagana halkan ku xusaynaa injeer qaboobe oo ka mid a ragga maritimo oo iyaguna waxa weyn taray halmaan hadal kuma jiro waxaan ka tegaynin isagana ninkii ahaa oo maanta naga maqan cusmaan maxamed faarax cusmaan biid ama cusmaan weli oo aan ku tilmaami karo ninka isaguna badda gudaheeda macalin kale ugu noqday oo horseedka u ahaa in kaadirkan badankiisa ay soo baxaan waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku xuso iga raalli ahaada haddaana raggi qaar karyeerahooda aanan sheegin oo igugu soo horreeyo axmed okey oo baddana muddo ka soo shaqeeyey noqdayna maarayaha dekedaha soomaaliyeed waqti waqtiyada ka mid a ayada laftirkeeda wax lagu faani karo waaye inaan aan mataqaana aan ku meeshin garayno
waxaan rabaa isagan inaan halkan ku xuso injineer cabdiqaadir maxamed cabdi cabdiqaadir injineer pilot ah kabtan cargo ship soo noqday oo isaguna gaaray harbour master inuu ka noqdo degada muqdisho. waxaan kaloo isna halkan ku xusayaa kabtan xasan maxamed afrax kabtan ero u taqaanaan waa kaas rofesor kaliya haddaan la ismaraga xasday wuxuu ka mid yahay raggii isaga iyo cismaan biid iyo raggii ka shaqeeyey in rag badan oo kale oo maritima ah ay maraakiibtii kalluumaysiga ay dad badan ka soo saaraan oo maanta waxtar iyo nacfiba u leh dalka iyo dadkaba. maxamed cabdicaziis oo isagana long distance nooga yimid. oo ka mid ahaa wakaaladii howlaha maraakiibta chief accountant ah oo maamulkii isagana wakaaladda howlaha maraakiibta wax weyn ka soo taray. waxaan intaas dheer rag badan oo maanta nala jooga oo injineer suufi iyo maxamed cabdicaziis ay ka mid yihiin waxay dhul dheer safar uga yimaadeen inay intay noo yimaadaan ay qayb ka qaataan weli baddi iyo arrimaheedii iyo sidii weli loo horumarin lahaa oo raggii bedeli lahaa loo heli lahaa. axmed cabdi xasan wataac oo meelo badan howlo badan ka soo maray hadday noqon lahayd tag botiskii hadday noqon lahayd maamulka dekedda muqdisho oo xilal kala duwan uu soo qabtay haddana ah la taliyaha maamulka dekedda oo shirkadda maamusha advisor waa hawshaan soo agaasimay qayb weyna kulahay alwaysna la dhihi karaa ambassadorka oo waxa weeyaan ciyaal maritimo aan dhaho ama mataqaanaa academy maritimo. waxaa intaas dheer sido cali nuur oo ah mataqaanaan oo ah technical department director ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ma rabo inaan howlihii maraakiibta iyo wixii oo dhan kusoo celisho. waa mahadsantiin. waxaan raalligelin horta siinayaa agaasimaheenna waaxda badda faadumo jilcow oo iyadan nala joogta munaasabadan. waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo raggii qaara jira oo weli fiilkii ku jira oo brofesor cabdi uu ku jiray oo macalimiin ka ah kulliyado ka jira magaalada muqdisho iyo qaar kale waxaa ka mid a kabtan cabdullaahi muuse maxamed oo abla taqaanaan oo daarulxikma university weli isaga iyo nin la yihahdo kabtan fuaad cumar maxamuud iyo kabtan mooge waa ku soo noqon doonaa kabtan cabdullaahi ayaa waxaan rabnaa inuu intaas ka badan details oo warbixin naga siiyo heerka waxbarashada badda ee maanta laga marayo dalka iyo waxa ay kusoo kordhiyeen iyo city university waxay ka qabtaan. waxaan rabaa brofesorka odoo marsanaa waxaan rabaa inuu dadka dhegaysto oo ardaydiisa u arko adoo raalli naga ah waqtigaaga waxaa naga siin taardiyo maana markuu warka dhameeyo. marka waxaan rabaa fuaad iyo cabdullaahi waa kuwaas waxaan rabaa dadka aan nala joogino maanta ay u suurtageli weysay inay nagala qayb galaan kulanka aan la kulmayno macalinkeennii mataqaan brofesor cabdiduqow cismaan maxamed faarax oo aad mataqaanaan cismaan biit oo ah mataqaanaa horseedkii maraakiibta kalluumaysiga raggii ahaa mooge kabtan mooge oo asaga nagala soo qayb gelaa laakiin maqan maxamed daahir baadiri kabtan cabdiraxmaan axmed ismaaciil oo harbour master berbere ka hadda yuusuf cali nuur kabtan maxamed maxamuud xuseen okay iyo maxamed sheekh axmed nin la yihahdo basey oo taqaanaan saciid barkhad cabdullaahi oo isna ah kabtan oo hadda berbere jooga haddaana qaldanayn jaamacadda wax ka dhiga oo berbere maritime university uu macalinka yahay injineer cabdullaahi cali axmed waa xildhibaanka oo maritime ay leedahay oo baarlamaanka ugu jira cadow caligees cabdullaahi cali axmed cadow
عدو واي نكنم كيس حسين حسين عرف حس الله الله قلنا حريسته سجينا محمد علو وحو هاي عم باس تركيني وحدنا وزير كلهم في النقضي إلهي نعرز جنا كورا بيو آمين نجير عبد القادر علي حرسي نجير عبد جينو وهريد دي كده ماري وقال نقضي حدنا أقا اسمها مشروع حرب انتحابها وحان ربع مركة أنا قوة وقتي كفا يدي سنة هنا أخو الكبير كالأب إذا أنا عرفته أنت أنا بروفيسور كأستاذ نوغون هندين إلى جروب كعورت كأها ومدح عادي هي إنجير سوفي يا أحمد أوكي يا أحمد كارن كلمة دي يلا بينا تلاتين أيام ربعين كسود ويا هذا يا بشان هذا البدل ما قبل وحي عندي لها والله شيء وحن ماشى وصغرنا منا ومالين وينو آت فرح بدل إن معلم كيني وهو شكولا مريت مع أساسي يخرج لقى أساسي النجع عن هاي سدح قف ما أنت مش عن كجوجنو إن إنجنير عدى وان كوم هاد علينا وان كوم شرفينا لكن واحد أجاتا واحد نبرتي إن إنسان كه خسارين صار نبرتينا عن أفولني وحين نقدم بيع عن وحصو برينا إلى حد أي هوش قعدت كوايان أدو جدنا وحا وفي عن معلنك أرضي ذو وحبري أرضي ذي وحي أوبري كفا إذي سوايين نسيب هناك انت ذو حصو برطي انت بدن بقولك بس عاشا شقد عاد برطي واجبك عاد سارتي ويكسو بحين تاسدو كفر حسنو ونكوم هاد علينا هنا أجر حسنات إلى إنو كاسيون وحان ربا إنو كوحد جنو أحمد عبد الكريم حسين الله يغني أحمد أوكي المريور دكتور سو على كذا سوماليا يوسف طبعا سنتين السلام معلنك وشود وينينا ومر لبات ومر كل لبات يعني شود وينينا ونوبي ما ذلك وحن أشياء هنا هنا مر لبات شود وينينا مر أفراد شود وينينا مر شنا شود وينينا مر نوب سنة كتير من وايو ومعلنك وحن صبري وحن أتو فرح سنة إنتينا وككلت مت مالك الدول إنجليز كأمريكا إن إيمان تشكو تماتو مناسبة وكسو دوينينو إنجير عدد إنجير عدد سو دوو أيام كلاي هاي وعن روح مركان إنا نوجد بو وحن كتجي هلمان هذا الكومي جلو وحن نلجو غهار بور مستر كده كده عبد يوسف محمد عبد يو أضيال كاوا وين إن كاهر مريه رالي جاهو لا إلا عاف ماذا كسيو ونكود دعائنا وحن ربا إنا المركان نشان سيو حسن يو عبد الله هنا يوربحون ديتيلسا معاهدة وحبرشادة دالك الكجرتة سي بروفيسور كنو ولا صعدو الله الرحمن الرحيم أنا مقعي وحالي كابتن حسن معنا أفرح سعره حسعره مانتو وحا شرف ويني إن الله فرديو لما أنا أصحابتي بدا خاصة المعلم كييني بده مع العدد تاريخ في عنو كل هاي سومالية خاصة ذات كبدة كشقية وأس أس كل ولقيس الشيكي لو حنا لك وحنا ولقيس الشيكي نبلدي شيء يعني يا مع العدد أنا جا وحنا كسوش كابتن أنا غضو مراكيب تان كشقية مرك أسترونوم يان كشقية أسيجه تسعد إبرت مجرم ولكن إلا مركز تون شقة أسقابة هاي وحاجو صعدوا على معلم عدى ما هذول كذا هاي معلم وحام بدك قال كو يسديتك إلى الله بقول كل يتضبطي بدك وجو يا الله تدير صدق سنة إدارة ها وليه كم شيء هاي والله أفتوك هذا وحن صمرنا على أي حال الحمد لله وحاس هذا أنا وفرح السنة هاي ضدك بدك الشقي وحن وشيقة ودك إنه نور بهاي ولي بقى عسى ضدك كلو ميسي كسو شقي ودك أبارك صعد ضد لما هاي قاجو لما هاي بدلوب ملاقينا بدلوب ملاقي وسيلو سنت شيلم كم فلي بدأ سكدرا ضدك إنه قاجو لما هاي ضدك يقين وادنك يا نجا وأنا أقول لك أن أنا أنا
dadkeena aan badilana waxaan wada program yaad u fiican shaqadaas markaan bilaabay qofta ugu horeeyso kala tirsi waxa waa agaasimaha faadumo gacan weyn ay ugu siisay ila hadda meel fiican inoo marayaan waxaan rajaynayaa inaan shaqooyin fiican mustaqbalka qaban doono inaan soo celi doono sharafti baxrida Soomaaliyeed lahayn sharafti saraakiisha Soomaaliyeed lahayn sharafti wax kasta lahayn macal aad soo joogo Moscow aan taleefan kula hadlo oo qoloyin ruush ah la xiriiray aan kala hadlay yani intaas waxaan ka shaqeeyay balbadi in lagu soo noqdo oo shaqada dib loogu noqdo waxaan mahad gooni u celiya Faadumo oo wax badan igala qabta arrimahan arintan waxaan maanta dadku u calaamayaa inay ogaadaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahad celiya macallinka iyo dhamaan asxaabta meesha ka soo shaqeysay qaasatan wataac iyo ragga ka shaqeeya Cabdiqaadir iyo Yasiic oo hawshan qaban qaabiyeen mahad ballaaran aad kaaga celiya shaqo fiican qabateen sharafteena aruuristeen aad iyo aad u mahadsantahay maanta waxa waaye maalintii professor Cabdiqaadir mar kale iyo mar kale ayaan waxaan ku leenahay soo dhow waxaan ku mahadcelinaynaa waxaan rabnaa marka in oo warbixin dheeraad ah uu naga siiyo heerka aqoonta waxbarashada ee badda professor Cabdullaahi waxaan aada ugu faraxsannahay kulankan ay ka soo qayb galeen kawaadirtii iyo raggii ugu horreeyay culunta badda bartay toddobaatamaadkii dugsigii sare ee badda ee la aasaasay annagoo aada ugu faraxsan weliba inaan soo dhoweyno raggii dugsigaas wax ka aasaasay dhagaxa u dhigay macallimiintana ka ahaa isla markaasna aqoontii badda ku soo bartay waddankii la dhihi jiray Itaxaad Soviet ama Soviet Union professorna ah injineerna ah injineer Cabdullaahi Warsame Maxamuud Warsame cadde loo yaqaan weliba aan maac kale ku sii daro oo laqaba oo leynaasa duqow aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa macallinkeenni maantay waxaa wanaag ugu filan oo farxad ugu filan dadkii wax soo baray in ay intaas wax sii bareen ama ahaatee baratika ahaan dad maraakiib kasoo wada shaqeeyo kabtanno iyo saraakiib soo wada noqday oo aan annaga ka midnahay ama dad maamulkii badda dekadihii iyo wasaaraddii gaadiidka badda iyo dekadaha oo asaga wax soo baray maanta inay wax yihiin qaar fara badanna ay soo saareen horta taas waa uga mahadcelina keligiisna maaha meeshan waxaa ka maqan weliba ninkii wasiirka ka ahaa iskuulka ama sagaasimaha injineer Cabdiraxmaan Amiin oo Maxamed Amiin Cabdow loo yaqiinay iyo kuwo kaloo fara badan oo halkan aanan ka xusi karaynin marka waxaan kaloo soo dhoweyneynaa u mahadcelinaynaa munaasabadan ragga soo qaban qaabiyey Cabdiqaadir Injineer Mr. Wataac oo asagana maaragtay wala taliyaha dekedda Muqdisho maamul ahaan ah iyo rag fara badan oo halkan aan hadda mutaqaana magacooda aan ka magacaabi karin maanta waxaa umalaysaa Soomaaliya inay leedahay xeebta ugu dheer ee Afrika oo ilaa 3 kilomitir ah waxa annaga iyo South Africa la isku qiyaasaa yaa badan laakiin waxay u baahan tahay istaraatiiji ahaan annaga ka wanaagsan kana badan waxaan umalaysaa Soomaaliya cadad nasab ahaan inta ay ka kooban tahay waxaan ka wadaa yani cadadkeeda uma baahna xoolo iyo beer haddii ay baddaas ka manaafacsadaan marka professor wuxuu ka mid yahay raggaas dadkii uu soo saaray dad soo saaray macallinka qiimo gooniya ayuu islaamku ku leeyahay macallin marka la yiraahana waxaan u malaynaa waxa ugu weyn rususha ambiyada yacni waxay ahaayeen macallimiinta ugu horreeyey ee bini aadamka ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray waxaynu ku caddahay qur-aanka ittabacuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun raaca kuwa aan ajar idin weydiisanaynin oo wax wanaagsano hanuuna idin soo gudbinaya meel kale waxay ku leeyihin in ajrii ilaa cala allah yacni aqoontan ay gudbinayaan haddii la qiimeeyo qofka macallinka uu qiimeeyo ama rususha ahaadeen ama macallimiin kale oo maantay cilmi naafic oo adduunyada ku saabsan gudbiyaha ahaadeen waxaan umalaynaa qiimaheedu inaan la gaari karaynin marka waxaan isugu nimid halkan dadkii badlayda ahaa ee aqoontii badda bartay in ay iska warqabaan in wax la qabto maadaama aqoontii badda ay noqonayso munqarid ama erosion ama nabaad guur uu ku dhacayo cid kale marti u tahay ma leh inta meesha hadda isugu timid
أنت كلا أدوية كوفي لقسان أو أي ذكر تواد يعني نجا أركان يعني information set كامس قالوا كيزدارسين تا وها الربع إسكاش حوق له إن لا سمعين هنوم علينا مع هذه الجامعة هذه وإنجنيير بروفيسور عبد الله ورسم وكاها بورتين كذا أي أودم بيسيد ولد ده كذب وها مغلي إن لا أساسي جامعة بربراء كذب وها لا أساسي قيب بدأ أو دار الحكمة مقالة مقدشو أو كن لما كن إيشان يتمن كي كم بحين دور إلواتن أرضي أو يكغل الجميعين برتين مارين ستاديس حد أنا وها إلا الله بالله لا سدح لود لكته سيتي يونيفرسيتي مقدشو خط على لود قوري وكم بحدانه هدي إلهي إدمو سنة كان لما كن يسدي يتمن كا دحيس إني قال الجميعين الوضو marka waxa soo dhan waxay u baahan yihiin in aqoonta qofku marka uu barto uu tadbiiq wax leeyahay uu ku sameeyo hadii aan tadbiiqi aan la helin waxyaabihii lagu baras gareynayo ama se lagu dabaqay aan la helin wax faa'iido ah oo yeelanaysa male hadda imisa dhigato raalo abdullah ku diinaa dar hadda dar higma city university waxa dhigata ilaa 4 semester oo isku xiga marka waxaan buurineynaa badii in la maal galiyo meesha maalkii sokor iyo saliid iyo daawo iyo laga dab ordayo in badan khayraadka uu ka buuxo in maalkii la maal galiyo haday ahaan lahayd gaayid bad ahaan haday ahaan lahayd dekedo kalumaysi oo doonyihii maraakiibta ay ku soo xirnaan lahayeen haday ahaan lahayd maal galin oo macnaha maraakiibtaas yar ee soo kalumay ay ahaan lahayd ama dry dogs yar yar oo fudud oo floated dry dogs hata in la asaaso si dadkii loogu dhiirigeliyo badii in laga faa'iideysto waxaan u maleynaa cid ay marti u tahay ma jirto annaga maahane hadii ilaahay idmo laana maanta meesha waxaan ku kulmay wasaaradda gaadiidka badii dekedihii qaar qaybta kalumaysiga qaar macallimiina qaar kabtana iyo saraakiil soo noqday iyo professorkeeni oo nagala jooga yani dadkii u dhagax dhigay marka waxaan aaminsanahay ciday marti u tahay ma jirto annaga maahan waxa loo baahan yahay marka dhiirigelin inaan dhiirigelino dadkii lacagta lahaa wax maalgashanayay inaan dhiirigelino hay'adihii waaweynaa ama wadamada dariska lahaa dadkii ka socday waxaan jecelahay marka inaan xuso qur-aanka inuu mucjis yahay oo aan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo aayadan qur-aanku waa mucjis waana sheegay badan in mataqaanaa ay khayraad uu ku jiro fadli fara badanna maaragtay maanta adduunyada ay u leedahay oo gaadiidka badda ee adduunyada maanta 1905 waxyaabaha bini-aadamka isu gudbiyaan qaarad ilaa qaarad inay yihiin maraakiibtii iyo gaadiidka badda inay yihiin kow ilaahay wuxuu leeyahay waladii sakhara albaxra sakhara albaxra litaakuluu minhu laxman tariya ilaahay waa kan idin sakhira badda si aad hilib fresha aad ugu cuntaan watastakhrijuuna minhu xina tantalbasuunaha waxaad ka soo saarataan waxyaabaha adduunyada ugu qaalisan ee luulka ah waxaa laga soo saaraa baddaas watara fulka mawaakhira fiihi waxaad arkaysaa doonyihii iyo maraakiibtii inay dhex gooshayaan oo dhex mushaaxayaan walitabtaquu min fadlihi walacalakum tashkuruun si fadliga ilaahay loo dalbado oo waa ujeediin yani maanta haddii gaadiid badeed aanu jirin qaaradaha iyo wadamada naga fog suuragal ma ahaatee inaan ganacsi iska weydaarsanno hadda marka waxaa loo baahan yahay kawaadirtii waxaas qaban lahaa ama taagagii wadi lahaa ama dayactiri lahaa ama maraakiibtii hogaamin lahaa ama kaluunkan ilaahay uu ku leeyahay yani kuluuna minhu laxman tariyan uu leeyahay in lagala soo baxo waxaa hadda la ogaaday oo cilmi casriga uu ogaaday ilaahay subxaanahu watacaala muxuu u leeyahay laxman tari muxuu ugu magacaabay kaluunka waxaa loogu magacaabaa layidhi oo hadda cilmi casriga uu ogaaday kaluunku ma laha damalmasfuux dhiig rubad gooye ah oo laga saaro oo dimasuux mal meesha geela iyo looda iyo ariga ugaarta iyo digaaga la yidhi hal gowraco oo uga baxaya maaragtay dhiig oo faasida oo najaasa uga baxaya waa aragtay waa soo qaadanaya asagoo madaxiisa qaba waxaad ku ridanaya bismillah aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan isugu imaano oo halkan aan isugu imaano macalinkeena weyn beer ninkii tabco ninna waxay usoo baxay waxaa uu soo baxo miraf wanaagsan
miro wanaagsan ugu soo baxo miro wanaagsan ugu soo baxnin markuu gaar tabco uu muxuu ahaa waraabiyo uu ka jaro muxuu ahaa wixii cayayaan ah waxaa dhacda marka ruuxaas in uu ilaahay u soo diro hadduusan qalbi wanaagsanayn meeshuu ka soo jeedan u wanaagsanayn asalkiisana u wanaagsanayn qalbigiisana u wanaagsanayn waxaa dhici karta ilaahay inuu ku soo diro duufaan iyo cayayaan iyo shimbir oo beerti shimbirihii ilaahay uu ku soo diray sabuul hadday noqoto galley hadday noqoto muxuu ahaa qudaarta kale oo beeraha ka mid ah dalagga ka mid ah in ilaahay beertaas uu ninkaas tuusan qalbigiisa wanaagsanayn uu maskax wanaagsanayn jiritaankiisa wanaagsanayn ilaahay uusan karaamaynin beertiisa way baaba'aysaa hadduusan fiicnayn qalbi wanaagsanayn beertaas waxba ma soo dhoyso ilaahay wuxuu ku soo salidaa shimbir iyo duufaan iyo abaar laakiin macalin injeer waxaan ilaahay ka baryaynaa waa u jeedaa beertaada ma khasaarin iskoolka badda fasalkii xasicir isku fasalan ahayn maxamed cabdicaziis isku fasalan ahayn farxaan ma xabiib kabtanna waay ragga hadda loodkii iskoolka mariintiba ka soo baxay ragga waa sheegi waaye laakiin anigu waa caddaynaya loodku uu kabtanada badan annaga way loodku uu kabtanada badan soomaaliya intaa wax bartay waa loodka aniga aan ka tirsana oo xasicirana uu ku jiro xasicir waa kabtan xabiib waa kabtan farxaan waa kabtan yaxyi waa kabtan maxamed cabdicaziis aa maamulka lacagta naga aaday intaa soo bartay ma khasaarin loodka ugu kabtanada badan soomaaliya intaa wax bartay waa loodkayna haddana waxaana sii wanaag ah haddana xilligii dowladda jirtay ninkii haddana ku takhasusay maraakiibta xamuulka aniga u noqday saaxiibaday kalluumaysii aadeen ma ugu ku jira waa yaan imaamin haddanana xamuulaan aaday haddana dekada waaxda baddaada harba basra noqday haddana waxaan ahaa senior pilotka dekada muqdisho hadda joogaa maraakiibtana xilligaas maraakiibta hadda ka waaweyn 2728 aa ugu weyn container ships leh annagoo qalab haysanin wax taya haysan oo ku shaqaynayno natural manoeuvring aan ku shaqaynaa marka ma khasaarin beertaada ma khasaarin ilaahay waxaan ka baryaynaa intaana waana maqlaayaan ilaahay ajir iyo xasanaad waxaa tabcatay ilaahay wuxuu siinayaa marka waxaan rajaynaynaa marka waxaan rajaynaynaa bahda badda ayagana waa u sheegay maxamed cabdicaziis wuxuu nooga yimid new zealand uu nooga yimid waa isagana waa qirayaa wuxuu markuu arki qaabkan u shaqayno iyo dhibaatadan ku shaqayno waddanka aniga dadka dhibaatada soo gaartayna waa ka mid ah kabtanada dhibaatada soomaaliya burburkan loo geystana waa ka mid ah oo laygu geystay boosaaso waa qadinaa iyadana waa meesha waa ku xusaya si aad bulshada weynta ay u arkaan in weli aan noolahay dhibkii soomaaliya isoo gaarsiisan haddana boosaaso aan ka shaqayn karo waxna taro hadda lafteedana oo communication wax ku taro oon caawiyo hadda lafteeda markay ka xumaato marka ilaahay yabaama hadda iskale ilaahay kuulkan isu keenkeenay inay qabsoonto saacatul ijaabada ku jirto waxaan ilaahay kaaga baryayaa jannadii fardoos ilaahay inuu ku geeyey hadalkiiga waxaan kusoo gabagabaynayaa bahda badda ha is ogaato baddana way qaawan tahay waxay u baahan tahay arad nin aradan badda way aradan tahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan leh oo lasoo abaabulay soona abaabuleen bahda badda qaar ka mid ah oo ay ugu hambalyaynayaan ugu soo dhoweynayaan macalinkoodii si ay u xusaan in macalinkoodii uu ahaay miro dhalinta badnaay oo dadkan intaan dhan ka soo baxday bahda badda taas ilaahay weyna waaxidka ajar iyo xasanaad lasoo koobi karin allah ku siiyo dadkan meesha kabiisiga qabaa ku haya
Abdullah Warsan Mahmud oo ku magadhan cadduqo oo ah macallinka bara cilmiga badda dhamaan inta maraakiibta wada ayaa u mahadceliyay badmareenada oo uu sheegay in isaga haatan ugu cilmi badan yihiin xagga badaha. La malayn karo ma ahan, mana malayn kartid idinka. Maanta qalbigayga sida uu yahay, sida aan maanta ugu faraxsanahay inaan arko ardadaydii muddo hadda laga joogo 40 years kadib inaan maanta la kulmo iyagoo dad waaweyn noqday, shalay ilmi ahayn markan la joogay, dad waaweyn noqday. da kaliya wuxuu weynaan haddana mansab ahaan dad waaweyn noqday oo maanta dalka ka haya mansabo aad u kala duwan oo qaybtii wasaaraddii gaadiidka badda iyo dekedaha maanta ragga ugu firfircoonoo gacanta ku hayo inay ardaydeeda ay yihiin. aniga farxaddaas mid la koobi karo ma ahan, waana sida hadda ragga qaarkiis yiraheen macallin arkay ardayda wixii uu tabcay oo meel fiican gaaray wax ugu weyn ma jiro. bini aadanka waxay yiraahiyeen markay gabdhaha kala doonanayeen soomaalida ayay waxay yiraahiyeen dad waxa ugu deersisan ninkii qof nool bixiyey, waxaana ugu buqaylsan yiraheen oo ugu hunguri badan ninkii qof nool doonay. aniga marka waxaan ku daray dhowr jeer waa ka hadlay deeqsinimada. aniga waxaan aaminsanahay ninka ugu deeq qof aadan qofka ugu deeqsan waa macallin. ninka ugu deeqsan waa macallin. sababtana waa idiin sheegay macallinka. aniga hadda intiina shalay marka kalaaska ii joogteenna idima aqoonin meelaad ka timideen iyo waxaatiin ardayaad iyo aheedeen kulligii. maanta aan joognana wallaahi idin aqoonin. maanta aan joognana meelaad ka timideen iyo gobolaad ka timideen midna ma aqaan. macallin baan ahaa, ardada waa ii sinaayeen, arday ii ahayen, mid walba wuxuu ii ahay arday. marka macallinka wuxuu jecel yahay waxa uu yaqaano ardaygan kasoo horjeeda inuu ku shubo asagoo waxba kala harin. waa jacaylka macallinka runtii waxa uu jecel yahay. ma jiro qof bini aadana oo jecel waxa isaga yaqaano inuu qof kale ku wareejiyo. waxaa laga yaabaa aabaha, laga yaabaa macallinka waxaa kaloo uu leeyahay calaamo u ah inuu jecel yahay ardayga wax baray
إنه كفى إناضه وكفى أنا يا هذه أرضي جوا حبر بري أو نقض الشيق حول الشيق أسأله وحبري وكفى أنا يا هذا من إسكولي هذه أو دكتور نقض ويك وحبري وكفى أنا وكل ذلك أسأله وحبري دكتور ك وكفى أنا يا لكن قف كلو بين آذنا أو وحبردت سكسة أبر أما مكانك هالنقض بر والبحب وكل هرا وأركتين رنتي لكن معلم وحلا ما هرب نيت بي أهيد عشان أردق أو أحبرا إنه نقضم بدمال كسوا بحا وأنا يقفل عن هذا والله يواجع له والله ينمره ما أنت نحن من سنة إنا دقاء أقوم بنتي محايلي شان سيقلين كأهيشين وقاد مراكيب كل رعدين وعلمي قاد إبري قاد كو طبقدان أنا قاد مهل المدى التسليح مركب ما أنت نحن من سنة إذن كان إذن سوى دوننا تلو يوحو البوح يكوسها في سمانة البدر وحن جعلها ويقدع هذا ما أنت هديلي حقيقة شغي نيسا سفيرا هاي ما أنت لك هديلي حقيقة شغي نيسا وحن إلى وزارة قايدة البدر إذا كانت هاللي دين سببتها وحن أقول هاي إذن كان هذا المقام إني إيقوه الرئيان وماشا سوى دجير أن وحوين أن كسبين كرد فأنت مقول لك ما أنت دليل وزارة كذا أو لعكتها ذاتك يجعلني هذيل وزارة العقوية فحي والله إن أنا قبتين فحي لما أنا أقام واحد كوردين كذا لما لها عشان قفك من لازم حضرة إنه مال وحكتك ودن كذا وقلت لك إنه قبت مارك آدي أنا هرت أقوم هذا علنا ما أنت سود وين تال في كواد ما هن وتي لبات أنا رنتي جعلست إن الشيء هرت إن إمت لما أجين وتع واجي عشان تلفن كيس قاتي إذا ما ندمني وأكله أنا وعي مركز أنا اللي ورا عرب رجي أيجا هاي واجي سودوي إن أنا إذا مركز كان مرتقى هذا أساء يقول دي رمي رال هاو مرتقات كات أنا مرة بات أنا قاعد أسكت ورا هاي اللي ما أنت سفير أنا شال مسكين سعدو أنا وعطيه ما أنت وعو ذا مرتقات كات أنا قاعد ليسي ولا قد دي وعير وكومة تال هذه من نوع ما قرتها مركورت آدي هذا نكلم هذا علنا حسوس آد وين هذا مركورنا هو ربتين مدانا وكسي فقتهي وحنا إلهي كرجينا مر لبعض إيه مرسد حات كله أنا جو أنت كسي في عن ذلك هو نود دقي أو ما أنت بدنا أي هجاكتور إنا أول بابا ذلك أنا جو صابر أي ما مولا يا هذا وقع أنت كويسين أنت بدل هذا أنت إنك بدل مركزي لما نك الله نحاس أول أنت وزيرك علو عشان أنت إجا شباب ما نكرتي عشان وزيرك وزارة كلهم بس يا أرض جيجا أها مقياسي كرتي مركز معلن كاس أنت فرحة أما شرف وطاي إنه أرض جي وحصاب بري إنه هيركاس جارب مركز ساسا وحوج على إن أرك إنكوا كل جيل من سبا ووين ودلك وحوتري إنكوا هيا إلهينا كتو سيو دتك ما لحظه نوعا إني قرتان إنه نقول بابا ماشي وهابوني هاي إن لا دقو كاسا وحكيني كرا نك وحوي قال لودي يا وح ضل كان وح وتري كرا لكن لما أقوم بقول هيد وبدأ سدي لي رابالك بدو واتن وكله إمسيجر تان لوك أسيك هذا كويدينا حنو ما نك سلام سوايا وقال في عن إيه وحتر مركا هذا كيانو كل راني وآدي آدم اللي كلهم حد علنا وأنا ما أنت آدم قلبي جي قلت أنتي وح وين أو وين أو وين وقال فرحنا ما شيء كره أنتي وح ربعنا إلى أما وح درمي قلبي وكجره أريكم ما شيء كره لكن وأدين ما حد علنا قدر أنت أدي قدر السين وح لسوكو بكمان سو ما هو ربع عتري قبلنا وحد ديقة حربه مركز تكل قدر ما مرك تكلم عن كل مرك عليك حرمة إدقنا وحرمة سن إلهي إدين درجة إلهي كره إدين كلمة هدي أوبتك أنت أوبتك الله أبارك إلهي وعنك بريا واحد نشلنا هو إدينك إدين كف عن هذا إدين كده درجة سرية إنه الله كلمه إلهي إنه مال خير قبته قربنا أنت إلهي إنه مال خير قبته نكرمه جنة فردوسة وقال سمو على قبر لقد عيشته إلهي كل ما جنة فردوسة إلهي أنا قلبي وأنا ما تنتهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موسى محمود جيسو إريال تي في مقدشو